رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وحالكم حكت بيا كبير اللي يضوف ما صدل يا حلر حلر وحا أي بلا بنتي أو أي أنه أي بحد الرقريات انت لك صوق الشيء أما أنا بريي بشي اللي بيطبنا لبقون اللي هي طبعا سيدي ديدي waa ku bilaabmaysa sidan waxa sabab u ahaa markii aan aragnay xisbiga kulmiye oo saacidadii ka tagtay waxay leedahay suugaanta doog iyo ramad dayrta dhalay iyo wadirir barwaaqaad waana dunya qaaliya ama qalab dagaal iyo diricaan madfacu karin waa aqoon dulmiga neceb danta shacabka weeyaan hankooday ku daaqdaa xaqay daris la tahay oo xumaantay la dirirtaa danta iyo xaqiiqada dadka wuu tilmaantaa garashada ma duudsiyo madow lama danowdeen muulkay ku daartaa waxaa necabdi ciifkiyo dulmi falaha xoogsada isku duuba garashada afartaa dareen jira doodii aqooyahan xeeldheera daabacay daneeyii aan dhaafee ummadii hay dareen jira wax damiirku igu yidhi dowladdaa ku tacabteen xisbigaa ku daasheen dadaal muuqda geliseen nin canaanta diideen kii duraba suugaan iyo dood muhiim ku ah garba aa ku dumiseen markuu tiisi daayacay laba daraf uu kala go-ay tartankii guduu dumay dimuquraadinimadii garab quri dareersaday sharcigiisii laga degay dastuurkiisii laga baxay sharcigiisii laga degay dastuurkiisii laga baxay masiirkii dayacan yahay dantii guud bannaan tahay hay-adaha dalkeennana nin weliba halkuu degay dantiisuun xurufsado daldashaan dhaqaalay danyar xoolaheedii cidii aanay dabagelin ubadkuna dareeraan baduhuun ku daataan qaylada dalmuntiyo dugayeedu badan tahay qaylada dalmuntiyo dugayeedu badan tahay kulmiyo handanayn jiray markuu dayrada yahay u danaynta nacabka waxaa duudka noo suray duqniima weeye waa inaan ka durugnaa dabarka aan ka furanaa sida awr dantii gabay miro oo hanag u dacan hadalkii ku daynaa afartaa dareen jira doodii aqooyahan xeel dheere daabacay haddaan daya waxqabadkii daadaheeya noo galay huraan deriska ugu qoray suugaanta ugu daray garoo waa difaac qaran iyo qaar ka daca leer habboon iyo dirkeedii doorkii siyaasiga afartaa dareen jira duudii aqooyahan xeel dheere daabacay waxay duray ugaasow dabka imaamadii shiday annadaynta iga waday hadday heestu duufaan u ekaato maqal daran ay dhaguhu daydaan dadka waan ka marakicin wax dilaali maaye waxaa rabay wax kuu dana iyana duurka lama sugo dustuskana maqaatee baybay darroorow afartaa dareen jira duudii aqooyahan xeel dheere daabacay dejiyo aan dhaafee doorkii mucaarada xisbi dowladdii tahay kuwii naga dubayn jirin waa dan qara gureeye iyana aan ka dacaldhabo aan deriska eege wadanina haddaan dayey dejiyo u fiirsaday midiya oo duul xulay warkiis doonay waayihiis wadanina haddaan dayey midiya oo duul xulay doonay waayihiisii hadda way dadaaleen abaartay daneeyeen yubbay dacal ka saareen wixii daayin uga qoray dadka waa ku biirsheen siduu deriskii ugu yidhi doone waayihiisii dadka uu waqtigu helay ku dayoobay kaybaa xogogaalku waa door haddana weli waxbaa didan waxaan door idhaahdaa daneeyaa dhegaystaa cidda samaxa doontay huruur socod ka duushee garoo aan wax duminayn kasbatee dadweynaha u bandhiga wixii dana isu doonta shacabkee kulli lagu dareeray la daneeyey hadalkood halkaa deriska ku yaal daacad baa u kowka ah guushuna waabay dabata dariiq dheer u soo jeec isdultaag waxqabadkiiyo danahooda gaarka ah dalabkaaga noolee halkay taagan tahay deris dabadeed ka sii soco adigaa wax dooniye waxaan kugu daneeyo duubka kuugu xidho sheeg soo wada baxdoora afartaa dareen jira doodii aqooyahan xeel dheere daabacay daneeyii aan dhaafee xisbigii dadaalkiiyo daymada lahaan jiray calankiisa dooggale ku daabacay wankaygee miisaan daldareene dadku badi weydii anna doonay maalmaha oo cid weli ma daafurin dantoodii xaqiiqdii shicibkiina doondoon iyaga isku daalo tareenkaba iskala dega markay garasho duug badan dib u soo yagleelaan dan yar siday yidhaahdeen magafaha dalkayga iyo kurbiyaanka dabataga daldalooshu xaajada burburkooda doorbida dhurwaagaa muskii dagan dafka soo yidhaahdo laxda deyla kala baxa haddaan danab ka oodayn dayacaa waxaa baday odaygooda kama daray afartaa dareen jira doodii aqooyahan xeel dheera daabacay ucid waa dadkaygii waa daaqad iga maqan runtii wuu damqanayaa dadaal baa igaga baxay adduunyo fara badan doorkan waxaan ka sugayaa inay soo dabaashaan
dantoodii uruushaan ma gafaha dareemaan derbiga u adkeeyaan bahalka uu dalooshaday tartankana daruuraan doorkooda qaataan kursigaa dudadayaal allahayow daraysii inaan cidi ku dayrayn xaalku yahay dadaal iyo nasiib daayikay qoray cidna loo dardaarwelin dalkana loo axsaab yahay qabiilkuna daciif yahay dhallinyaro danaynayn iyo dumar odeeya dictators baqiiqana dadku ay yaqaanaan dijaalkii xasuustaan soomaali dumiyey dhoomihii dagoogay gaar noogu duulay miiga nagu duqeeyey noogeystay daqarada diinteenna sharafta leh shuuciyad ka doortay qur-aankana bardiidee annisaa dafiraye waa dhaqanta kale yidhi dembigaasi weynaa doobir baan karay wuxuu doodii soo wado wuxuu doodii soo wado daayinkaan ka magangalay dunuubiyo ninkeedii walleeya aniga ima dabo ma dilaalo ehelkii dadka aan ka beerahay dulmigana ma garab qabo dembiilaa ma saacido dabad baa ku xidhaya midhigaa dalkayga u adda dunida gaadhsiiyey afartaa dareen jira duudii aqoonyahaan xeel dheera daabacay daftaf calay ma reexaan ma ku daalay howlaa beel danteeda garato ka hayaantay degal madhan budulkeed ma dabagalay ma dhex galay dadkeedoo diinaara ma u qubay axadkani dayacana haddaan idiba doorin muhaysto tani wax saan daahiryaabaa waray deeqay ugu tidhi darmaan reer tog dheeroo rabbi darajo siiyo garaa oogu daray waxay tihi hanagu dir abaarbaanaystay waxay tidhi hanagu dirin duuyo aan nuleen oo duhurna naga dhacay baa daayo nooga keenay xar dilaacay weeyii waa ka dawdabaynaa siino mayno duqumadu codka ay dideeyaan waxay deeqay ugu tidhi halka aanu darisnay dantayada ku garanay dalka iyo dadka waruun ayaan doorkan maraynaa waana diidayaynaa xisbigay dantii taal dictators maqiiqana sanacii ma daalow doobir baad horow tiri annana maqalay waa tani afartaa dareen jira doodii aqooyaan xeeldheera daabacay daayinkaan u mahadnaqay deeqa waan isfahanno ballan baan danayno marka saxarku naga dego kulmiyana dabayshado ayaan guur dareen badan daahyaale aqal weyn aroos diri dhexdaa kule tog dheer dadab ku hoyano doogiyo barwaaqada reer burcuna dabaaldegi danabiyo hablay dhali duuniyo dad bay noqon han daliile bay noqon diintiiyo caqiidada sunna daalacay noqon wixii nalaga duudsiyey xil daboolabaa dhalan daa inuu allahayow dunidaba ada iskale damaceenna noo fuli degdeg khayrka noo sii geerida dambaysana marka daarta aakhiro deeqiyo dalkeenna iyo dadkeennaba dakhalkii fardowsi aad janno duugle janno duugle janno duugle nagu soo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat sugaantanu waxay soo kicinaysaa waxay sheegaysaa xusbiga duqoobay daalibowey waxay soo kicinaysaa axsaabta kale ee dayacantay ee uu ka mid yahay mucid ee uu haddaal ka dhigaayo aan iminka leenahay kakaca fadhiga kakaca fadhiga oo haddaal ka dhigaayo wax aa ku tartantaano ummadda danteeda ka shaqeeya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu